waxaa maanta magaalada muqdisho ka dhacay munaasabad musharax madaxweyne galmudug axmed cabdikaahiye qoorqoor taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya axmed cabdikaahiye qoorqoor oo ah wasiirka dowlaha howlaha guud ee xukuumadda dowladda federaalka soomaaliya ayaa munaasabadda ku dhawaaqista musharaxnimadiisa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya sida xildhibaano wasiiro siyaasiyiin waxgarad iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka cali maxamed geedi si lamida senator cabdicawaale qaybdeed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo madasha ka hadashay ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan musharaxan waxayna sidoo kale sheegeen inuu yahay xal door astamata bixin kara bulshada galmudug ra-iisul wasaaraha ahayd dowladdu dhadhan ma lahayn maanta dhadhan ay leedahay ha laga shaqaysto xoogag ishuban oo kale ujeedooyin ayaana helay laakiin uma jixinjixina dowladda kursiga waa soo dhignay villa soomaaliya meeshayna wada fadhiyaan saraakiishii iyo sareeyaashii iyo siyaasiyiintii shaqada qabanaya anigu team leader ahay laakiin dadku waa fadhiyaan waxaan aaminsanahay shalay kuwii dowladda diidaa waa naga jecel yihiin maanta walaalkeenna dadku qaar waa hormarsada waxaa la yidhi madaxweynihii galmudugaa la yidhi anigu waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka ee galmudug axmed cabdikaahiye soo dhawow baan ku leeyahay waxaanu aada iyo aada rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo axmed cabdikaahiye qoorqoor geesinimada uu dhigtay meel galmudug oo uu ogyahay waxaa ka jiray afartii sano aan soo dhaafnay waxaa ka jiray inuu shaarka usoo siibto uu yidhi im the one daaweynayo waa aniga inuu yidhaahdo waa geesinimo waxaan leeyahay haddii ilaahay idmo xilkaas ilaahay kugu guleeyo waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin marka ku soo dhawow waxaan rabaa meeshaas runtii waxaan aad ugu faraxsanahay hadda inay la keenay waxaa la yidhi haruub ninkii soolisa looga yahay nin walba ninkii rabaa hasido hadda galmudug in la keenay magaalo madaxdii dhibaatadii galmudug ka jirtana waxaan qabaa boqolkii aan idhaahdo toddobaatan waxaa xalliyey magaalada dhuusamareeb iyo isku keenidii dadkii kala duwanaa xasan hadde xasan calkhayre isma jeclin laakiin shaqada uu ka qabtay dhuusamareeb oo maanta ay joogto waa u hambalyeynaya waxaan rabaa mudanayaadiga mar wooyo waxaan ka soo shaqeeyey oo aan howl badan ka soo qabtay isku keenidii maamuladii ka jiray ama dowlad goboleedii magacyada kala duwan lahaa ee ka jiray galmudug isu keenidoodii oo ay ka dhalatay dowlad goboleedkii galmudug ee la dhisay 2015 waxaan sidaasi waxaan soo waday oon sameeyey markaan arkay intaas qiimayn runtii anigoo ku qanacsanaa ku kalsoonaa geeddi socodkii socday ee laysugu baadi doonayay galmudug oo ay ahayd in maanta meesha lasoo gaarsiiye la keeno waxaan 8 bilood ee u dambaysay aan sameeyey talo ururin si gaar ah iyo si guudba aana la wadaagay reer galmudug waxaan ii soo baxday tala aruurintaas goboleedka galmudug aan ka soo aruuriyey inay maantay u baahan tahay hogaamiye khibrad iyo waayo aragnimo u leh inuu hogaamiyo galmudugta midaysan ee laysugu keenay caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeb anigoo kaashanaya khibradihii kala duwanaa ee warbixinadii aan ka soo urursay anigoo kaashanaya khibradihii kala duwanaa ee galmudug kuna tashanaya kaalmada rabbi
iyo taageerayaasha reer Galmudug taageerada reer Galmudug ayaan go'aansaday inaan isku taago tartanka madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona dowlad goboleedka Galmudug walaalayaal wadaagaar iyo marwooyin inkastoo aan barnaamijkayga siyaasadeed ka horsheegay waxa waajib u arkaa in dadaal kasta oo aan u qaadi doono dhismaha Galmudugta cusub aan ku higsanayo sidii loo heli lahaa maamul madax ka shaqeynaysa sidii ay shacabka reer Galmudug u heli lahaayeen adeega aasaasiga ah ay u baahan yihiin. Abdullahi Abdirazaq Adan Azani, Star TV, Muqdisho.